sidaas daraadeed waan ku jeclaa, laakiin waxaan kugu nacay qabiilkaad adiga ka dhalatay. Maxaa ka xanuun badan marka qofkii aad weheshanaysay oo aad ugaashanaysay oo kugu tiraahda ereygaas? Ruraantii waaga ayaa igu baryay, aad iyo aad ayaan uga naxay ereygan lama filaanka ah ee iga yimid gabadhii aan ifka ka toortay, ayada daraadeedna dhammaan ehelkayga, qaraabadayda, walaalkay iyo warisadaydaba aan uga soo hortagay, oo aan go'aankooda aan inta u jibiyo u yiraahda ayada ayaan jecelahay ciddii agtiisa tagtay, agteeda tagtana nolosha ayaan dhaafsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel walba dunida daafaheeda aad iga daawanaysaan. Halkaad iga daawanaysaanna waa Aisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad hore nooga mid ahayd, naxkulanahay soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan. Waad ku mahadsan tahay sida channelkaad u soo biirtay oo subscribe u saartay, muuqaalka laagaad u saartay, asxaabtaadana ugula sheekaysay. Run ahaantii aragtida ugu horreysay markii indhahayga sidaan oo kale anqac ugu siiyey aad bay ii soo jiidatay. Waxay ahayd qof dhoola cadeyn badan, waxay ahayd qof ilaahay qurux ku manaystay. Dhoola cadeynteeda, dabeecad wanaageeda, la dhaqanka bulshadana waxay ahayd qof ku sarreysa. Run ahaantii waxay ahayd qof dhammaystiran, hadday tahay xag dabeecad, hadday tahay xag qurux, hadday tahay xag run ahaantii wanaag, laguma soo koobi karo eray. Taa waxaa sii dheeraad inay ahayd qof aad iyo aad u naxariis badan. Taa waxaa sii dheeraad inaysan cidna iska weynaysiin jirin, ee ahayd qof walba uu barto qofkiisa. Hadda haddii aad isbarataan iyo haddaad waqtiyo badan aad istaqaaneynba, waa isugu kaamid, way kasoo dhoweynaysaa. Wax allaale, wax allaale, wixii ay awooddeyda ahna waxay jeceshahay inay u samayso qof walba oo markaas dhibaataysan. Run ahaantii indhahayga markii arkayna qalbigayga hore ayuu ka raacay, indhahaygana aad bay u jeclaadeen. Kadibna waxaan go'aan ku gaaray gabadhaana sidaan u maamuus ka wanaagsan, sidaan ilaahay quruxda u siiyey, heybadda, wanaagga, naxariista, farxadda, meel laga tuuraa aan lahayn ayaan waxaan go'aan ku gaaray inaan nolosha la wadaago. Waqti ay igu qaadatay in aan xiriirka dhabta ah ama jecelka qalbiga aan ugu qarinayo inaan la wadaago ama aan u soo bandhigo, maadaama ahayd qof bulshaawi ah, qof walba u yimaadana qofkiisa ay tahay, waqtigeeda ugu badanna ay sii jirta marka laga reebo waxbarashada iyo familkeeda, asxaabteeda. Run ahaantii mar walba u tago aad bay iga farxin jirtay, aad bay iga qosrisin jirtay, aad bayna iigu sheekeyn jirtay. Aad baan ula dhici jiray ilaa aan gaaro xeer gurigeeda mooyaane inaan meel kale aan aadan iska daayay. Muddo dheer kadib waxaan jaanis ama waqti fursada aan ku helay aan u soo bandhigto xiriirka jecel ee aan u qabo iyada. Run ahaantii waan u soo bandhigtay oo waxaan ku iri waxaa tahay qof aan jecelahay oo aan uga baahanahay mustaqbal. Way soo dhoweysay weliba si niyad ah, waxay nagu tiri walaal soo dhowow, haddii ay sidaa dhabkaa tahay waxaan diyaar u ahay inaan ku guursado oo aan nala wadaagno. Xilligaasi kuma aanan raacin qabiil iyo qolo toona, laakiin maadaama uu qalbigii ku raacay niyaduna ay raacday, waxaan go'aan ku gaaray inaan mustaqbal ka dhigto. Waxaa dhacday marka inaan guursado. Markii aan guursaday, reerkeedii ayaan ka doontay oo reerkeedii waa uu isiiyey. Reerkeedii markii uu isiiyey waxay noqotay xaas xalaal ah oo guri ii joogta. Meeshii ayaana ka bilaawnay xiriirkii jecel oo aan ka sii anbaqaadnay. Run ahaantii wuxuu Ilaahay iga siiyey ubad. Aad baan ugu farxay cunug ugu horreeyey markii ay ii sheegtay inay caloosha iigu sidana. Waqtigaas farxaddii aan dareemay ma ahan mid aan ku soo koobi karo hal muuqaal. Kadib waxaa dhacday in curadkeennii uu dhashay meeshiini aan run ahaantii ku hambalyo iyo wadaag aan ku wada wadaagnay. Aad baan ugu farxay, waayo dunida waxaan ugu jeclahay mar un ubad ee gabadhaan ii dhasho inaan aabo u noqdo. Aad baan ugu farxay, aad baan u soo dhoweeyey, aad baan ugu hambaliyey. Run ahaantii xanuunka ayaan la wadaagay, cunugii uradkeena ayaan la hayay, waayo habeenida qofka ay dhasho haddana ubadka ugu horreeyay ay tahay. Waad dareemi kartaa, waayo habeenkii idil waxaa ku soo jeeday cunuga, subixina waa ay hurdaa. Sidaa ay tahay waxaan isku dayi jiray inaan ka caawiyo xagga cunuga xilliga ay hurdayso inaan aniga hayo. Sidaa ay tahayna waxaan aadi jiray subixii shaqo si aan nolol maalmeedkeenii aan meel u saaro. Waxaa dhacday
ما شاء الله إنه عنقي ناقرة حدنا إيز دو كله مركل وقاعد وان آدو فرحي آدو فرحي مركل إلهي وحو إنه بتاقي وقت ما شاء الله آد بانو فرحني آد بانو هم بلي حاس كي يعني فوجع لهي ما دام عن نصيب عنو يشي إنه إيه أو بدير شيء كدبو حد عيه دجال قالوا قالوا إيه قبيل سو مال هذا إنه حي وح إنه دباتي إيه ما أنت دباتي دوبين إنه قرسيين واقع وحو إلهي قدره قبيل كان عنيك كذا شيء إيه قبيل كي أيده كذا لطي إن وكذا حنا رض دجال أن لسوكو بكرم رج بدرنا ماشاسي إيه كذي باتودن قار بدرنا ما أنت إيه عريانيهن قار كودنا إيه جد وجران قبيل إيه آنو درته وحد عدي قالوا قالوا دي ما دام قبيل كي قبيل كي وحالا بقبيل وحد عدي قبيل كي هي قبيل كي دي باتة دي كان حد عدي إن قاح كمد أهل كي هديهن ولا لهي إيه هديهن هو إلى ده شيء إن عن سجارة عن هو إلى ليه ما دام إيه يقولهن واحد جرستي إدي أنا جينا دباتين إسو سأستردد وحرنا إن عندنا حاس كهذا إن لله وإنا إليه راجعون حك حنوم بدن markii walaalka uu kugu yiraahdo waxaan rabaa inaan gacantayda ku dilo xaaskaaga wa nasiib darrotan u weyn kadibna waxay naqatay inaan dhexda u xirto marna aan gabadhi ilaaliyo oo aan ka ilaaliyo cadaw shisheeyo maahan waa walaalkay waa ina adeerkay waa habariirtay waa walaashay waa eedaday oo intaba u soo tafaxeteen siday u dhibaateen lahayd xaaskayga una dili lahayeen kadib waxaan go'aan ku gaaray in aan ilaaliyo inta ugu badan ayada aan dhankeeda maro oo aan ku iraado xaaskayga cidii u soo dhawaato aniga iyo asaga ayay naga dhaxtafan doonta meeshaas ayaan ku dhibaateen doona anigana run ahaantii waxa dhacday in muddo ah markuu xaajada iyo xaalka sidaa yahay qabiilkeeda uuna meesha aan aniga deganahay waxa degan qabiilkayga u badan qabiilkeedana ma degano sidaas daraadeed qof walba oo ka mid ah qabiilkayga oo magaaladaasi degan wuxuu go'aan ku gaaray maadaama ay gabadhi tahay qabiilkiina la dagaalamay in ay meeshaas ku dhibaateen doonaan run ahaantii waxaan go'aan ku gaaray inay nafsada aniga go'da muyaane inaan ayda loo gudbin inta aan aniga noolahayne ayda inaan la dhibaateynin oo aan aniga difaaco oo aan difaacan u noqdo wax walba ayda ku soo socdaan aan aniga xabad ku dhigto ilaahi wuxuu qadaray arigo taasi diyaar u ah in markali ah caqabada ugu weyn ee iga timid xagga xaaskayga iguna tiraahdo walaal maadaama aad ka dhalatay qabiil aan aad iyo aad u nacebahay walaalahayga in adeeraday waalidkii qaar ka mida waxyeeleeyeen meeshiina ay ka tageen ay ka carareen waxaan rabaa maanta qabiilkaaga dartiisa inaan kaaga tago oo aad i furto waayo waxay tahay qabiilkaaga wixii waxyeeleeyeen waa waalidkay ehelkayga qaraabadeedii iyo qabiilkayga sidaas daraadeed waan ku jeclaa laakiin waxaan kugu nacay qabiilkaad adiga ka dhalatay maxaa ka xanuun badan marka qofkii aad weheshanaysay oo aad dugaashanaysay oo kugu tiraahda ereygaas ruuxaantii waaga ayaa igu baryay aad iyo aad ayaan uga naxay ereygan lama filaanka ah ee iga yimid gabadhii aan ifka ka toortay ayda daraadeedna dhammaan ehelkayga qaraabadeyda walaalkay iyo warisadeydaba aan uga soo hortagay oo aan go'aankoodaan inta u jibiyo iraahda ayada ayaan jecelahay cidii agtiisa tagtay agteeda tagtana nolosha ayaan dhaafsiin doonaa intaan aniga noolahayn lagama yaabo ayda inuu la waxyeeleeyo lagama yaabo inta aan noolaha ayda inuu waxyeeleeyo runaantii waxay igu tiri aniga taas kama akhrisanayo waxaan rabaa inaan aniga adiga kala tagno waxaan rabaa inaad i furto waayo ma rabo cadowgeyga inaan carruur aniga u dhalo maxaa ka ayaan daran qofka aad ifka ka doorata markuu eray sidaasi kale kugu yiraahdo kadib waxaan ku iri waa tahay maadaama aad tahay carruurtayda hooyadood haddaba ogow waxay naga dhexeeyo biyana ma dhaqaan midina ma jaraan oo waa ubad wax ka weyn nama jiraan run ahaantii si kastoo uun kala tagnane haddana caruurtaas aabo uun baan u ahay adigana waxaad u tahay hooyo xaggeen ku kala dhammaan karnaa xilligan aniga qabiilka aad ka dhalatay waa caruurtayda abtigood qabiilka adiga ka dhalatay waa caruurtayda abtigood waa habariirtood waa ayyawowe
run aantiina lagama yaabo eray qaldan inaan carabkayga aan u soo dhaafsiiyo oo aan ku idhaahdo eray aysan iga mudnayn. Waxay ii saareen madaxa meel ka sarreysa qof bini aadana la saarana ma jirto. Si kastay ahaato, aad bii qaali igu yihiin, laakiin adiga haddii aad garaysatay go'aansatay inaad maanta aniga qabiilkayga aad igu aflagaadaysa ama aad igu dhacdanay, runaantii waa iska xal addunya. Haddaba haddii aad xaaskayga ifka ugu jeclahay ee ayda go'aansatay qabiilkayga dartiis in ay noloshayda uga baxdo, haddaba hal mid ayaan kaa codsan lahaa. Midda aan kaa codsanayaa waxay tahay, maadaama ehelkaaga iyo qaraabadaada ay ka fog yihiin magaaladan hadda aan ku noolnahay, waxaan kaa codsanayaa in kala taggeenna aysan ogaanin qof kale ee aan ahaano aniga iyo adiga oo keliya. Haddii maanta ay ogaato qof kale, waxaad ogaataa qof ugu horreeya ku dilay waa inaad erkay ama walaalka aniga ila dhashay ee halka calool igala soo baxay, ama gabadha aniga ila dhalatay caloosha igala soo baxday. Waayo waxay tahay markaasi waxay si toosa u banaynsanaysaa dhiiggaaga. Waxaan kaa codsanayaa maadaama gurigeenna uu yahay mid aad u weyn, inta ehelkaaga ama qaraabadaada ama waalidkaaga ama walaalahaaga mid ka mid ah aan heli doono, waxaan kaa codsanayaa in aad qolkaasi ku noolaato adigii caruurtaada, anigana qolkaas aan ku noolaado maalintii aan mid ka mid a ehelkaaga aan helanay aan kugu wareejiyo una sheego in aan anigii adiga kala tagnay. Waayo aniga diyaar uma ihi aniga dartay inaad u dhibaatooto ama ay dhibaato kuu soo gaarto. Runaantii waxa ay gunonacdo ay iga diido ugu dambeyn waa ay iga yeeshay, waxayna go-aan ku gaartay qolkaasi inay ku noolaato. Sidaas ayaan ku kala tagnay aniga iyo xaaskii aan jeclaa. waxaa dhacday marka muddo 6 bilood ah in aan ku wada noolaano gurigaasi, weliba annaga oo ah dad ajaanib kale ah. waxaa dhici jirta marka qaar xataa cunnada inaan ka heli weysnaa jiray oo aan inta dhuunto si eelkayga aysan ii arkin, haddana aan maqaayad ugu soo cunteeyo. nasiib wanaag, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan maqlay walaalkeed oo joogo meel gobol ah, wuxuuna ilaahay qadaray taar inaan kala hadlo, ilaahdo walaal waan kuu baahanahay waqti hebel, waxaan rabaa inaan walaashaa kula soo hadashiyo, wayna nabad qabtaa, waana caafimaad qabnaa, marka waxaan rabaa walaashaa inaan kula soo hadashiyo. walaal, ee xaggee baad joogtaa? wuxuu ii sheegay magaaladii uu ku noolaa. markaas ayaan go'aansaday gabadhii sidaan ku ambanbixin lahaa ayada iyo caruurteeda una geyn lahaa magaaladii markaas ay ku sugan yihiin. waan diyaariyey oo waxaan u sameeyey hadday tahay xag shoobin oo dhar ah iyo wax walbay markaasi baahi ahaan ay u qabaan ayadii caruurteeda, si aysan biri ii dhihin caruurteeda ayuu iga reebtay. waxaan go'aan ku gaaray sida ay jeceshahay inaan u sameeyo. waxaan usoo bandhigay caruurta, adiga miyaa ka heesanaya mase aniga ayaa aabu ahoo waad iga tegaysaa? waxay igu tiri caruurteyda, waa aniga ayaa ka heesanayo, haddii aad maanta awood ii sheegatana waxaan diyaar u ah inaan kaaga tago. runaantii waxaan ku yiri, maya adiga maadaama aad dhinacda aniga waan ku jecelahay, caruurteyda hooyadood ayaa tahay, haddii aad adiga go'aansatay caruurtaada inaad kaxaysatana waxaan diyaar u ahay si allaale sida aad jeceshahay inaan kuu sameeyo. kadib waxaa dhacday in sidaasi caruurtii ay ku kaxayso oo aan gaariga la raaco, maadaama ay xilligaas gaariga layska degsanayay. waxaa dhacday aniga oteyda u cabsanaynin in aan si toosa u dhexgalay ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii aan dagaalkii naga dhexeeyey, waxaan si toosa ugu geeyey walaalkeed. aad buu u yaabay sida aan ugu dhiiraday maanta, maadaama qabiilkooda iyo qabiilkayga uu xurguf ka dhexeysay aan iyo kan aan u argudno iyo kan aan ku dilno iyo qabiilka muu sheegtaahaa ha loo dilo ay ahayd, ayuu la yaabay. waxaana ku iri, gabadha walaasha aniga aad baan u jeclaa, laakiin waxay igu nacday qabiilkayga, sidaas daraaddeed walaal anigana si sharaf la ayaan kugu keenay, waayo shalay si sharaf la ayaad iigu guuriseen oo aad iigu siiseen oo aad iigu guddoonsiiseen. anigana walaalkay ayadoo caafimaad qabta ayaa walaashaa kuu keenay, caruurtaa dartigu ku ahayd magwaakan oo waan ku wada keenay. anigana waxaan rabaa inaan ehelkayga iyo qaraabadeyda aan dib ugu laabto, maadaama gabadha walaasha ah ay igu nacday qabiilkayga dartiis. waxaa dhacday in sidaasi aan reerkii aan uga soo tago. muddo waxaa ka soo wareegatay dhibaatadaasi ee dhacday muddo 20 iyo dhowr sano ah, ilaa maanta war iyo wacaal uma hayo. xaaskayga aan if ugu jeclaa ee qabiilkayga dartiis iiga tagtay
ee aan ku kala tagnay maanta meel kuma sheego, caruurteediina meel kuma sheego. Run aantii markii uu iga sheekeeyey ninkaasi qisadii ku dhacday, aad iyo aad baan uga naxay, aad iyo aad baan uga argagaxay. Ugu dambeenna waxaan go'aansaday, jeclaystay, aniga oona idan ka haysan xataa asaga inaan idinkula wadaago halkan, inaan idin soo bandhigo. Run aantii waan isku dayay, laakiin waan heli waayey in aan ka codsado. Laakiin hadduu muuqaalkan daawado, waxaan ka rajaynayaa bidinaal karim mar un inuu heli doono caruurtiisa. Run aantii waxaan rajaynayaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee muuqaalkani quruxda badan daawaday, waxaan filayaa sida aan aniga uga naxay in ay aygan run aantii uga naxi doonaan. Qeybaha kumitigan ugu duceyn doonaan walaalkeenna in uu Ilaahay caruurtiisii dib isku haleeshiyo, dibna ay isku arkaan, ee dibna u midoobaan. Waxaan ka rajaynayaa inay dib u midoobi doonaan binnilaal kariim. Walaalaha qaaliga, haddii ay tahay markuu ugu horreysay oo daawanayso channelka Aisha Lifestyle, bliis ha ilaawin inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka like saarto aad u tiro badan, si caruurtaasi iyo hooyadaasi ambadka naqday uu u gaaro muuqaalkan, meeshaasna uu safal celiyaan. Walaalaha qaaliga, muuqaalkan muuqaalka xigeenta kulmi doono.